joognaa fiqifuliye hadda waxaan ka soo dareernay shir shirkaasi waa shir ku saabsan dhacdadii halkan ka dhacday meel fiican baa waxnoo marayaan ergooyinku way soo wada gaareen nisimadii intii iman kartay waa timi oqaashii waxgaradkii waa yimaadeen xildhibaanadii iyo maamulka khaatuma waa yimaadeen ilaa haddeer waxa way si wanaagsan bay wax u socdaan waxaanu qabannay guddi 15 ka kooban oo dadkii ergooyinka ahaa ah oo farsamo oo howlaha gudagala saad ogtihiin waa la hayaa maaragtay gacan ku dhiiglihii annakaana la ku soo wareejiyey noo ciidankiiba haya wixii intaa ka dambeeyana waan la soo socotiin doonaa insha allah ciddii danaynaysa oo dhan hawshuna aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay waa wanaagsan tahay inta annaguna waxaanu nahay sima ahaan iyo culimmadii oo dhan oo joogta marjac baanu nahay meeshii marba wax maaragtay si wax ka noqdaan baanu toosin doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu